boosmire horta waa kuma boosmire waxaa nuux wuxuu ahaa nin reer cargaaba ah asalkiisa mire waxaa nuuxna waa garanaynaa reer maxaa nuuxna waa garanaynaa boosmire markuu ka baxay dugsiga dhexe wuxuu galay elistiidku galay elistiidka markuu ka baxayna wuxuu noqday injineer ama si loo yaqaano geometry baa loo yaqaanaa hargeysu ka shaqaynayay ilaa iyo dowladdii dhexe markii dhacaysay wuxuu ahaa injineeradii ugu wanaagsanaa marka la qiimeeyo oo ugu qiyaah badnaa ee ka shaqaynayay hargeysa waqtigii dowladda maxaysaad barey jirtay markii dowladdii dhacdayna wuxuu ahaa dadkii u soo halgamay waddanka markii waddanka lagu soo noqdayna wuxuu ahaa ama u haystay hay-addii la odhan jiray Somaliland Road Authority ninkii haystay buu ahaa taariikhdiisu way badan tahay runtii marka la eego ilaa iyo dowladdii axmed maxamed siilaanyo xilba ka soo qabtay iminkana wuxuu yahay waa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha marka boosmire maanta nin loo sheegayo qofna ma haban qaba anugu haddii boosmire tahay haddii mare waxaad nuux tahay haddii reer mire tahay waxay ahaan dadkii asalka ahaa ceergaabo hadday tahay iyo hadday tahay Somalilandba haddii halgan noqoto iyo hadday baacmis noqoto iyo haddii wanaag noqotoba dadka bay ahaayeen la tilmaamo ee yar ee Somaliland muxuu ahaa dee qiimaha kula dee bay ka mid ahaayeen daba waxaan leeyahay madaxweyne waa salaamayaa doorashadu doortay boosmire waxaan nuux sida la sheegayna boosnin cid gacan inta gacanta qabatay oo ay geysay muuse biix u geysay ma ahayn muuse biix uu yaqaana boosmirena uu yaqaanaa reer mirena uu yaqaanaa kartida boosmirena uu yaqaanaa kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waarigna isku doortay midda kale waxaa kaloo jirta qofka duu mucaarid yahay qofka duu mucaarid yahay iyo haddu muxaafid yahayba boosmire waa wasiirkiisii waana wasiir qaran waana wasiir reer Somaliland waa wasiir reer Sanaaga waa wasiir dee reer cargaaba ah marka qofka duu dhaliil u jeedinaya xaq uu leeyahay inuu u jeediyo laakiin ma haboona qofka in shakhsiyaddiisa ama personalitygiisa horta wax laga sheegaa hadalka waxaan kaga baxay waxa weeye wuxuu haddaad ficilinaa siday aasaad hiilin kara weyday maafkaad ku cilbixi cidlaad kaan jabaysaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.